مدوينكي قدن بي وحاسو بحاية دواقي كلادوان كواسو كوهادن دبرتشر إيا حالوفين كوهادن حيوان كدور جوكتا لو يقان دينكا سعوفي مهد فارح عبدالله وكمي دورياشا كلادوان اي كهول غلا قوبالكا تودر إيو حبنا كلادوان وكمي دردان يرادو قوبالكا أيا وحي برناب منجو متتواعني ما إسر مركاسينا يكو وعي قلنا يانبولو شدا إنا إلا شدان خيرات كو داي كو تغين مغالا دا عينا با غارهان حرون تبارك عياشا اي مغالا دا سي وغورين تبو حالكا سكا هذي سوفي مهد فارع عبدالله سيدو كليتو ميركو حيجان كدقمة دا عينبا إيو حوبنا كميدا داد كاكونول كام كبارك عياش مغالا دا عينبا وحاني سواد جيرو شاقان مهمة دو دل كولا يهي خيرات كدور جوكتو عانيقا مقعيقو حوية مهات فارح وحانيقو دوميها دور جوكتا مال ميهو دنبيو وحن ملقا اني سيلة دين كالقو كليب صولغا فريم مغالا دا مقدشو والا ليارهن تاسوين الصوغة شاي حابين دو دنبيو وحد كمبل قيسيدو مغالا دا عيرقابا لغا هاد لايو قودهان سمالا نو صوغة شاعرين تاسي walaalayaal waxa hadii sheegorto markii hore diinku wuxuu kamid yahay xoolahiina isaga yahay xayawaan kale dalkeena ku nooliba inagu in raashin ma beerano kaid malihin waxa weeyna ka raashin ku xayno ga imada badaha marka walaal waxaan doonaynaa in diinkiina ilaashataan in xayawaankiina ilaashataan arintaasi waxa weeye cida wada waa boob cadaana waxaan doonaa walaal in hantideena saal loo ilaalisan arintana waa ilaalin sheeg wax ka dambeeyay dawladda carabeed waxa koow ka dowladda imaaraadka carabta durjoogtii wadankeena ku noolada horay gurteen waxay ku xareysteen xiriir ku yaala magaalooyinkooda oo laaleeg burciyaha argeysay inta u dhaxeysan leeg waxa weeye sanad kasta wax ka soo gala malaayiin dollar diinkana maanta inay ku daraan bay doonayaan walaal raacaynaba dowladaha xayawaankeena ee carabeed miyey wax caawimaad idin keenin wax caawimaad ma idin keenin waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan ugu mahadnaqayaa hawsha maanta ay u soconayaan marka hore waxa weeyaan dee halkan way naga degan oo dadkeenaasi wadadkii dee xoolaha xoolo dhaqatada inuu ahaa iyo kuwa dee dhulka kale degan aynu garanaynaba adduunkii dee dadkaasi buu eegan jiray laba adduun buu lahaayo mid waxay ahayd xayawaanka deegaanka ku nool waxna waxa weeyaan keenu dhaqan jirtay oo keenu dhaqan jirtay iska gabaabsi waa ka dadkeena halkaa ka jooga waxay nagu haray ka deegaanka ku nool ka deegaanka ku nool baalka diinka la yiraahdo horta wixii kaleba waynu hungurayn jiray baalka diinka la yiraahdo inagu dee dhulkeena uu ku badnaado yacni waana kagu gaabiya waxa aynu haa mucjisa inagu soo dhexday beri dhuwito ah diinkii baa la doonayay kolley waa wax idin untan kaleeda haddii wax meel ka baxaana waxa meesha ka baxaa adiga uunbay wixii yacni ay kugu soo socdaan wixii waxa meesha ka baxna uunbay kaaga daboolayan waxaan aad iyo aad aan idin ku burinaynaa sida raggaas dadkaas u soconayo ee dhalinyaradaasi u soconayso ka soconaysa u soconaysa hawayaanka dee ilaalintiisa inaynu dadweynahaynuna ilaashano walba inagu diinna maynaan cuni jirin waxaan idiin sheegaynaa wacyigelin baanu idiin sidnay inaad ilaashataan khayraadkiina haddii geela jiraya uu yahay iyo haddii uu gaadhaba u yahay intaan meesha isugu nimi waa wacyigelintaa waxaan leenahay haddii aanagu wasaaradda aanu nahayna sharcigaanu marinaynaa wayna noo soo sheegtaan horena waanu marinaynay lama soo ganacsi geyna caruurtii la khalday markiiba waxaan war waxa macnaweed kale ku jirtay jooshiya oo laba qodob ku jooshiya waa khayraadkeennii qodobka labaad walba diinka laynagama iibsan jirine dee mala qodoba koonfureed baa burjigeenni si kale usii xigweydado somalilantana la yaro adkaato macnaweed kale laynagu soo rara horta markaan unahay deegaanka waanu joojinaa arrintaa waxooba inooma harin waxooba inooma harin waxa weeye dhulkeenna inaynu ka dayno dhaqan burburinta dhaqan burburinta dhaqan burburinta dhaqan burburinta in laga daayo dadkeennana waa dad iska baahan wixii leedo keenaba way iska keenayaan waayo dee baahidaa ku khaliifaysa wa khaalid bakeele fogaana ragga xorta star tv burco